wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Dr. Saad Cali Shire ayaa ka warbixiyay safarro uu ku tagay dalal kala duwan. Wasiirka kulamo la soo qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo dalalkaasi ka tirsan ayaa saxaafadda uga warbixiyay isagoo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: "Socdaallo aan ku soo maray saddex waddan dhowaan, shalay waxaan ka soo noqday waddanka Ethiopia, waxaa iga horreeyay isu taga Imaaraadka, waxay iga sii horreeyay waddanka Masar socdaalaan ku tegin. Socdaalladaas oo dhan ujeedadoodu waxay ahayd inaan u sharaxno oo soo bandhigno qadiyadda Somaliland iyo halkaynu ka taagannahay gooni isu taageen iyo xurmadeenna. Waxaanu ka wada hadallay intaba amro arrimo yani labadeennaba inoo dana oo inoo dhexeeya oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsannay inay macalimiinana siiyaan inayna siiyaan deeqa waxbarasho howlba ayna siin jireen inoo kordhiyaan, in jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhallinyaro ardaya qaar badan baa runtii aan haysanin fursad ay wax ku bartaan iyo fursad iftigooda ay siiyaadka sa ula socotaanbaba muddo ayaa lagu noqonayay waddanka Imaaraadka. Runtii waxaa socdaalkayga afraad buu ahaa ee aanu kula kulannay shirkadda Dubai World Ports oo ahmiyadeedu ahayd inaanu la dhammaystiro wadahadalkii horu noogu socday. Alxamdulilaahi wadahadalkaas si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Runtii Soomaaliland waxa uu soo kordhay wax aad iyo aad u qiimo badan baa soo kordhay bay waddanka Ethiopia, halkaas aan kula kulmay wasiirka khaarijiga ee waddanka Ethiopia. Socdaalkaas runtii wuxuu ka dambeeyay codsi anigu aan ka codsaday in ballan laga sameeyo wasiirka khaarijiga. Haru waxaan u arkay wasiir dowladaha, laba wasiir dowladaha oo wasaaradda khaarijiga ka tirsan, laakiin isaga isma aanan arkin. Ujeedaduna runtii waxa ay ahayd inaan isbarano, isla markaana inaan ka wada hadallo amarka labada dal ka dhexeeya iyo sida xiriirkooda loo hagaajin lahaa. Saa ogtiinba waddanka Ethiopia waa waddan mushaarnahay, wax badan inaga dhexeeyaan dad iyo duunyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland wuxuu fariimo kala duwan u diray shirkaygada ka bilaabi doona magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliland iyo saxaafadda. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu tilmaamay: Fariinta ugu horreysa waxay ku socotaa waddamada EGAN. Qadiyadda Soomaaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee horyaala waddamada EGAN, sida imika qadiyadda South Sudan bay ugu taalo ama qadiyadda Soomaaliya bay ugu taalo, oo aad iyo aad ay muhiim tahay in arrinka Soomaaliland ay ka hawlgalaan waddamada EGAN xaqoodana laga siiyo. Taas waa fariinta EGAN ku socota. Fariin kalena waxaan jecel inaan u diro runtii shicibkeena, dadka shicibka Soomaaliland iyo dadweynaha Soomaaliland oo dhan meelay joogaanbaba. Waxaa aad iyo aad u muhiima in dadka reer Soomaaliland meelay joogaanbaba, shicib iyo dowladbaba, maxay nahday ganacsato iyo dowladbaba, inay meel uga soo wada jeedaan danta Soomaaliland. Arrin kale runtii waxa weeyaan doona farintan maranaya waxa weeye waa saxaafadda dirta aan ka wada hadlaynay. Saxaafaddu saan sheegayba waxa weeye waa qayb waa dhaadheer aad iyo aad u muhiima oo tahay in la siiyo mudnaantiisa, in la taageero, in wixii xaq dastuurku uu siiyay la mariyo. Laakiin isla markaana waxaan saxaafadda ka codsanayaa laftigeedu in runtii ay dareento mas-uuliyadda ka saaran maxay dhahdaa ee qaranka. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa sheegay inaanu shaqo isku lahayn joojinta qaadkee laga joojiyey Soomaaliya iyo socdaalkii guddoomiyaha gobolka Miiro oo ku yimid Soomaaliland. Isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay: Horta runtii joojinta Miirooga laga joojiyey Soomaaliya anigu ma qabo wax xidhiidha haba yaraatee inuu lahaa socdaalkii uu ku yimi guddoomiyaha gobolka Miiro uu ku yimi Soomaaliland. Markii ugu horreysay madax Kenyaani noo yimaadaan maaha. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.